dowladda itoobiya ayaa soo bandhigtay siyaasado iyo qorshayaal ay u dejisay in lagaga soo kabto burburkii iyo khasaarihii ka dhashay dagaaladii muddada labada sanno ahaa ka socday dalka itoobiya ee u dhaxeeya ciidamada federaalka iyo jabhadda tigreyga ee t p l f wasiirka arrimaha dibadda etoobiya ahna ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha oo magaalada adiisabooba kulan kula yeeshay safiirada iyo diblomaasiyiinta dalilka midooda yurub ayaa waxa uu usoo bandhigay khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi ka dhacay waqooyiga itoobiya iyo sida loo qorsheeyay bur in lagaga soo kabto colaadahaasi burburka badan geystay isagoo uu sheegay in dowladda itoobiya ay ka shaqaynayso hirgelinta iyo dhamaystirka heshiiskai lagu soo afjiray dagaalkaasi waxaa wasiirka arrimaha dibadda itoobiya u sheegay safiirada iyo diblomaasiyiinta dalalka yurub dagaalka u dhaxeeya ciidamada dowladda da iyo jabhadda tigreyga uu burbur badan u geystay dhammaanba adeegyadii caafimaadka iyo waxbarashadii ee gobolka tigrey sidaasi daraaddeedna ay dowlad ahaan ku howlan yihiin sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa adeegyadai caafimaadka waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaale ee dagaalka ku burburay waxaanu ururka midowda yurub iyo dalalka xubnaha ka ahba ugu baaqay inay ka qeyb qaataan dadaalada ay dowladda etoobiya kaga kabanayso dagaalada khasaaraha badan geystay waxaa kaloo wasiilka khaarashiga etoobiya si gaara u xuseyn midowda yurub iyo dalalka xubnaha ka ah looga baahan yahay sidii ay dowladda etoobiya uga taageeri lahaayeen dubodhiska kaabayaasha nolosha bulshada islamarkaana gacan ka geystaan in dib loo soo celiyo noloshii caadiga ahayd ee colaadaha ka hor ay ku jireen dadweynaha ku nool deegaanada ay dagaaladu saameeyeen si ay u intifaacsadaan macaanka iyo wanaagga ay leedahay nabaddu dowladda itoobiya iyo jabhadda tigreeyga ee t b lf ayaa horraantii bishii la soo dhaafay ee nofembar ee eh, sanadkan labada kun iyo labayo labaatan kala saxiixday heshiisi buuxda loogu soo afjaraayo dagaalkii muddada labada sanno ahayd ka socday dalka itoobiya ee u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo jabhadda t p -f. E, k -k -k -a -a e, l f iyadoo ay dowladda itoobiya hadda ku howlan tahay sidee ay taageero caalamiya ugu heli lahayd kasoo kabashada burburka ka dhacay colaadahaasi in dubu heshiisiin buuxda loo sameeyoy dadweynaha reer itoobiya ee ku karairuobay dagaalkaasi